kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada warbixin aan kaga hadli doona macluumaadka dhammaystiran ee ku aadan labada filim ee caanka Major Saab iyo filimka lagu magacaabo New York oo soo baxeen shalay oo kale taariikhda markii 26-ka Juun. Labadan filim waxay ka mid yihiin filimada sida weyn loo jecel yahay fariin ahaan aad iyo aad heerka sare u ah. Saadaadta waxaan la wadaagi doonaa xogtooda dhammaystiran arrimaha ganacsiga ay sameeyeen iyo sidoo kale macluumaad kale oo dheeraad ah. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka caanka Major Saab. Wuxuu soo baxay 26-ka Juun sanadii 1998. Filimkan waxaa hogaamiyaha ka ahaa Megastar Amitabh Bachchan, Superstar Ajay Devgan iyo atirashay lagu magacaabo Sonal Badri. Mashruucan wuxuu noqday filim guuleystay oo Sami Hid ah. Wuxuu soo xareystay u diiwaan gashay 13.7 crore. waxaan lagu qarash gareeyay filimka Major Saab 8.75 crore. sidoo kale qolyaha cajaladaha qeybeen filimkan saami ahaan waxay ka heleen 7.19 crore. filimka Major Saab waxaa tigid goosteen 1,372,000 qofood. lacagtii uu soo xareeyay 13.7 crore. mudahaatan laga joogo filimkan 22 sano kadib waxay u dhigmataa 114 crore. saa darteed Major Saab wuxuu noqday filim guuleystay oo Sami Hid ah. sidoo kale tan wuxuu ka mid ahaa aflaanta lacagaha ugu badan soo xareen sanadii 1998, asigoo dabcan ka mid ahaa 10 filim ee lacagaha ugu badan soo xareen. filimka Major Saab daawadayaasha qiimaha badan waxaa directorka ahaa ninka lagu magacaabo Tino Ananda oo Soomaalidu yaqaan Ilkashan leh. ninkaana dabcan waa filim sameeye, laakiin looma ogo sababta aflaanta hore ugu sameyn jiray. door xumaan ayuu kaga soo muuqan jiray, balse filimada caanka uu agaasimay ama uu directorka noqday intooda badan wuxuu u sameeyey Amitabh Bachchan. horena wuxuu u sameeyey filimada hirgaleen ee 8-maadkii la daawaday sida filimka Kaaliya iyo Shahansha. saadata Major Saab waxaa directorka ahay ninka lagu magacaabo Tino Ananda. Major Saab waa filimkii ugu horeeyay dabcan Ajay Devgan, Amitabh Bachchan isla sameeyeen. filimkaana si weyn ayaa looga helay bandhigga ay ka sameeyeen. sidoo kale Major Saab waa filimkii ugu horeeyay Ajay Devgan dabcan uu iska jaray timihii badnaa ee lagu yaqaanay geeska u badnaayeen. filimkan saa darteed wuxuu la soo baxay qaab cusub oo timaha u jirtay maadaama military uu ku matalayay. sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimka Major Saab waqtigii la saari lahay 7 toddobaad ayuu dib u dhacay. sababtan waxay dabcan saraakiisha ciidamada Hindiya ka hor imaadeen in Amitabh Bachchan filimkan garween uu ku jilaayo. waxay dhaheen saraakiisha ciidamada Hindiya badankooda garma lahan Amitabh Bachchan waa inuu garka iska jaraa ama gabi ahaanba garka filimkan uusan ku matalin. dood xoogan ayaa ka dhalatay. ugu dambeyntii Amitabh Bachchan raaligelin ayuu bixiyey. filimkan bilowgiisan waxaa lagu xusay dabcanankooda garween aysan lahayn si dabcan loo xalay murunka meesha ka jiray, kadibna tiyaatarada ayaa la saaray. sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimka Major Saab qaybo ka mid waxaa agaasimay ama directorka noqday Ajay Devgan. sababtan waxay tahay dabcan Tino Ananda ama Ilkashan oo filimkan directorka ah ayaa aad iyo aad u xanuunsaday, waxaana qasab noqotay filimkan dib u dhac inuu ku imaado waqtigiisa. kadibna saa darteed Ajay Devgan wuxuu qaatay kursiga agaasinka filimkan, asigana qaybaha ugu muhiimsan filimkan directorka noqday. marka Ajay Devgan meeshan ayuu ka helay experience ama waranimo ku aadan filimada inuu agaasimo. waxaan wada ognahay Ajay Devgan uu sameeyay ilaa iminka filimo kala duwan ay ka mid yihiin Yumi, Orham, Shiva iyo mashaariic kale. marka Devgan 22 sano koor ayuu ku fariistay kursiga agaasinka maadaama filimka Major Saab qaybihiisa ugu dambeeyay uu isku dabariday. sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale mashruuca muhiimka waxaa qayb ka ah in filimkan dabcan si weyn looga helay bandhigga uu ka sameeyay Amitabh Bachchan. waxaan lagu tilmaamay filimada uu ku soo laabtay 9-maadkii kadib markii in muddo uu siyaasadda ku maqnaayay. saa darteed Major Saab wuxuu ka mid yahay filimada Amitabh Bachchan uu ku soo noolaaday ama 9-maadkii kusoo ragal celiyay kadib markii uu siyaasadda ka soo laabtay. wuxuuna Amitabh Bachchan u mahad celiyay sida asiga Ajay Devgan filimkan iskula qabsaday muran la-aan, qof walbana doorkiisii loogu ammaanay. bal markaana diiradda saarna daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo New York mashruuca kalaasiga ee dabcan daawashadiisii ay kasoo wareegtay sida haadan diiwaan gashan 11 sano kadib markii tiyaatar la saaray 26-kii Juun sanadii 2009. filimkan waxaa hogaamiyaalka ahayn John Abraham, Katina Kaif, Ninlita Mukesh, Irfan Khan iyo sidoo kale Nawazuddin Siddiq. filimkan wuxuu noqday hit ama mashruuc macaash laga helay, wuxuuna cimri ahaantii soo xaray 45.39 crore. waxaa lagu qarash gareeyay 8.20 crore. qolyaha cajaladaha qiimeen filimkan saami ahaan waxay ka heleen 22.26 crore. sidoo kale filimkan waxaa tigid goosteen 7,821,000 qofood. lacagtii uu soo xaray 45 crore. filimka New York 11 sano kadib waxay u dhigmataa sida haatan diiwaan gashan 7.8 crore ilaa ku dhawaad 8 crore ayay u dhigmataa. filimkan daawadayaasha qiimaha badan, waxaa directorka ah ninka lagu magacaabo Kabir Khan. sheekadiisana si weyn ayaa loo ammaanay, inta badan wuxuu doortaa fariimaha waaqiciga ah. markii laga cabir qaato in sanadii 2006 uu sameeyey filimkii klaasiga noqday Kabul Express, inkastoo filimkaas ganacsi ahaan guul dareystay, laakiin sheekadiisa si weyn ayaa looga helay qaabkii John Abraham Arshad Warse u mateleen iyo sheekadii Afghanistan. markaana wuxuu doortay sheeko kale waaqici ah, New York, oo ka hadlay arrimihii qaraxii 2001 iyo dhibaato dadka muslimiinta loo geystay. filimkan waxaa si weyn loogu ammaanay bandhiggii John Abraham uu ka sameeyey. sidoo kale Katina Kaif waxay ugu tartantay atirashada ugu wanaagsan Filmfare Awards bixisa, laakiin way ku qaadan waasi. waxyaabaha filimkan laga diiwaangeliyey daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qayb ka ah dhacdo muran badan dhalisay oo ahayd taariikhda markii ahayd dabcan Janaayo 2009. John Abraham, Katina Kaif iyo Kabir Khan waa dabcan ninka filimkan agaasimay ayagoo ku sugan magaalada New York, ayaa waxaa lagu casuumay xaflad dabcan dhalasho. mid ka mid ah shaqaalaha filimkan reer Mareykan New York ku sugnay, xafladii markii ay tageen goobta waxay u diideen hotel ayay ka dhacaysay booliska ama qolyaha nabadgelyada.
waxay dhaheen dabcan hotel kama galeysiin ilaa aqoonsigina alle imaadiin. Waxay dhaheen waxaan jilayaal caan oo Bollywood ka tirsan, laakiin waa loo diiday. Kadib waxay ku laabteen goobtan hotelka ka imaadeen. Markii ay soo qaateen aqoonsigooda oo ay goobta xafladda ku soo laabteen, gabi ahaanba xafladdu way dhammaatay. Saa darteed John Abraham iyo tiimkii si weyn ayay kaga xanaaqeen bahdilaadii ay ku sameeyeen qolyaha sekuuradka ama amniga Mareykanka, maadaama ay yihiin jilayaal Bollywood ka tirsan caalamka laga yaqaano. Laakiin qolyaha sekuuradka waxay dhaheen gabi ahaanba idinma naqaano, waxaa muhiim noo ah aqoonsigana la imaadeen. Kadibna waa la raali gareeyay tiimka New York, inkastoo dabcan wajigabaha ay kala kulmeen qolyaha sekuuradka ama amniga qaabilsan ee magaalada New York. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha filmkan laga diiwaangeliyay waxaa ka mid ah sheekadan asal ahaan waxaa marka hore ku taamay inuu sameeyo film sameeye caankii Karan Johar, wuxuuna rabo hogaamiye inuu kaga dhigo Shahrukh Khan, Kajal iyo Sandeep, asagoo filmkan magac ahaan u bixiyay Rabakaal. Laakiin Karan Johar sheekadan uu iska dhaafay, wuuna ka mashquulay. Ugu dambeyntii Aditya Jabra ayaa filmkan sameeyay, Karan Joharna dib ayuu u soo xasuusay sheekadan. Wuxuu bilaabay asaga inuu sameeyo film lagu magacaabo Kurbaan oo dabcan hogaamiyaalka yihiin Saif Ali Khan, Kareena Kapoor Khan iyo Vivek Oberoi. Karan Johar wuxuu ogaaday sheekada markuu meel dhex marsiinayo in dabcan Aditya Jabra uu sameeyo film lagu magacaabo New York oo uu sheekada ka qaatay fasax la'aan. Karan Johar meeshaas uu ka xanaaqay way isku dhaceen, laakiin markii dambe dib ayay u heshiiyeen. Saa darteed filmkii Kurbaan waxba laga bedelay, laakiin qofkii daawado wuu yara fahmi karaa filmka Kurbaan iyo New York dabcan xoogaa inay isku sheekan yihiin, inkastoo dabcan markii dambe filmka Kurbaan wax laga bedbedelay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha filmka New York laga diiwaangeliyay waxaa qayb ka ah mashruucan wuxuu ka faa'iideystay dabcan horaantii 2009 in tiyaatarada Hindi la saaray kadib markii 3 bilood tiyaatarada ay xirnaayeen, iyadoo muran xooggan uu dhexmaray qolyaha tiyaatarada iska leh, filim soo saarayaasha, iyo sidoo kale qolyaha canshuuraadka qaadan kadib markii la isku mari waayey qaabka canshuuraadkii lacagaha loo qaybsanayay. 3 bilood kadib markii tiyaatarada dib loo furay waxaa la saaray filmka New York. Mashruucan si weyn ayuu u gadmay, hiid ayuu noqday maadaama daawadayaasha filmka oo online filmkana sheeko ahaan si weyn ayaa loo soo dhaweeyay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkii gaarkan kaga hadlaynay macluumaadka ama xaqiiqooyinka filmada Major Sabi New York, intaas aan ku soo ilaalinayna, fadlan fikirkaaga ka dhiib haddii aad daawato labadan filmo klaasiga ah. Sidoo kale haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, janaalkayga subscribe saar, like iyo share iyo commenti ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.